degmada sheekh ee gobolka saaxil ayaa kamid ah degmooyinka taariikhiga ah ee Soomaaliland ay leedahay degmada sheekh waxay aan ku tahay arimo door ah oo ay kamid yihiin dugsiyada boardingka ah ee dawladdii maxmiyadii ingiriisku ay halkaas ka dhistay waqtigii ay Soomaaliland gubeysanaysay jaamacadda culuunta xoolaha ee degmada sheekh hadda ka hor waxay ahayd dugsiga dhexe ee degmada sheekh haddaba taariikhda dugsigan dhexe ee degmada sheekh ayaa ah mid caan ah isla markaasina ay wax ku soo barteen siyaasiyiin iyo aqoonyahanno Soomaaliland magac ku lahaa waxaana ka mid ah madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo madaxweynihii labaad ee Soomaaliland Maxamed Haaji Ibrahim Ciqaal sidoo kale shakhsiyaadka caanka ah ee maanta nool waxaa ka mid ah Dr. Cali Qaadi oo isagu ahaa ardaygii ugu horeeyay ee dugsigaasi la qoro gudoomiye ku-xigeenka degmada sheekh ayaa taariikhda dugsigaasi inooga warrami doonaa waa dugsiga xanaanada xoolaha aynu joognaa igad sheekh technical veterinary school igad baa imika gacanta ku haysa ka hor laakiin waxa weeye iskuulkani waa iskuulkii uu ingiriisku inoo dhisay iskuulkii boarding ee ugu horreeyay Soomaaliland uu ka dhiso 1936 buu iskuulka dhismihiisa uu bilaabay 1945 dagaalkii labaad dunideeda lagu dhammaaday waa iskuulkii ardayda lagu bilaabay shantiina ugu horeeyay Cali Qaadi baa number one weli wuu nool dhakhtar Cali Qaadi ayaa number one serial number baa ardayda la siin jiray iskuulka markay soo galaan Ciqaal iyo Cabdiraxmaan Tuulo loo haystay labada madaxweyne 4 iyo 5 bay soo hayeen waa shantii inan ee lagu bilaabay dabada saasay ardaydu markay soo gasho ayaa serial number-ka loo siin jiray waxa loo dhexeeyay aniga anigu numberkaygu 2227 buu halkaas ka garaysay inta loo dhexeeyay iskuulka waa iskuul sidaas oo ahaayo ardayda waa xilligii ingiriisku inoo dhisay dadkeenu reer miyi bay ahaayeen waxa loo dhihi jiray ardayda waa la gaalaynaya oo arday waa loo diidi jiray laakiin qayb weyn waxaa ka ahayd sidaan ii sheegnay culimadii dariiqada Sheikh Aadan Xasan oo kale oo culimadii waaweyna dariiqada Sheikh Aadan kulmiya lagu naalay saba ayaa diintana wax ka dhigi jiray ofisna ku lahaa kalaasada dhexdooda ardaydii ka baxday hore ayaa garanaysa Sheikh Aadan ardayda soo geliya buu oran jiray inama la keenay iskuulkaana diinta u dhigaya cidi gaalayn mayse keena sidaas ardayda lagu keeni jiray markaa iskuulka isagoo ka ayaanu teerlofa ayaanu ama jaamacadda xanaanada xoolaha waqtigii laa naxariistay madaxweyne Xaaji Ibraahin Ciqaal ayaa soo bixiyay iskuulkan oo iskuulkan martin teerlofa ay la wareegto sidaas ay teerlofa ama xanaanada xooluhu ay kula wareegeen iskuulkan ofiskan iga dambeeya ofiskii beriga horeba uu ahaa maxamuud axmed cali laa naxariistay yuusuf xaajaadan muuse galaal cumar arti qaalib in allaali iyo intii waaweyneeda macalimiinta ahayd ee laf dhabarta waxay tacliinta soomaaliland waa xafiiskoodii weeye dagaal markuu iskuulka soo bixinayo wuxuu ofiska sidiisa ka dhiga buu sidiisa uun oo casriya sameeyo qaabkiini waxa ka bedelna waa sida iskuulka ofiskan ugu samaysan yahay iyo sideed aqal oo xagga sheeka xiga baqadood buu soo siiyey inta kale lagagu darnay iskuulka marato jaamacad noqonaya xanaanada xoolaha dabeedna dugsigii dhexe ee sheekh loodhan jiray qaybtaas soo jeedaa loo rarnay xagga ah ee ahaan jirtay banaan bay ahaan jirtay oo iskuulku leeyahay kaasaan halkan uga dhisnay qayb halkan oo iyaguna xaggan kasoo jeedaan oo halka dhignay dugsigii sare ee sheekh magaraysa dhiig ahaa halkaasay qaybta kasoo jeedaan xanaanada xooluhuna waa qaybtii wixii laamidaydona xaggan kasoo xiga sidaas iskuulku yahay iskuul regional ah oo layska yimaado waxa afka soomaaliga ku hadlo dhan ayaa halkan loogu talagalay wax ku bartaan waana referral center xagga xoolaha laba faculty buu imika leeyahay faculty xanaanada xoolaha iyo faculty beeraha labadaas imika ayaa weeye iskuulkan ardayda imika dhigataa ee ka baxda sidoo kale dugsiga sare ee sheekh ee loo yaqaan soos waxaa la dhisay sanadkii 1918 waxaanu dhamaaday sanadkii 1919 dugsiga sheekh waa dugsigii labaad ee boarding ah ee laga dhisay Soomaaliland waxaana isla degmada sheekh ka dhisay boqortooyadii waddanka Ingiriiska hadaba dugsiga sare ee sheekh ayaa waxa uu xambaarsan yahay taariikh lamida tan uu xambaarsan yahay dugsiga dhexe ee degmada sheekh waxaana dugsigan ka soo baxay siyaasiyiin waaweyn oo Soomaaliland magac iyo miisaanba ku lahaa
waxaana ka mid ahaa madaxweynihii afraad ee jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siinaayo Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guutida iyo Ismaaciil Cali Abakar iyo rag kale oo fara badan hadaba taariikhda dugsiga waxa mar kale inooga waramaya gudoomiye ku xigeenka degmada Sheekh dugsiga sare Sheekh Weyn joognaa 1958 ayuu ingiriisku dhagax dhigay dawladda ingiriisku iyadoo ay dareen qabsiisay iskuulka ay bixisay halkan waa isoo kibo ku yaala dadku ku yaala marka 1958 waxa weey qaybtan hadoon aan iga dambaysa qaybta xagga waa qaybta ardayda saaxanaysay house A house B house C house D sabab mid walba leh qaybihii si kala duwan ah leh tareenkii leh qoladii ka baxda garabaysa bashiil leh house committee leh qofkii aqal wada u leeyahay iyo baadadkii iyo suugeedii hoose qaybta halka joognaana waxay waa masaajidkii waa masaajidkii hore ugu garanay dadkeenii hore meesha ka iskuulka baxday masaajidka isbuulka kadisan xagga dibadda ka dhisanay iskuulka waxa jira oo ay soo saartay halkan waxay ka dhigtay isaga waa lagu barto oo halkan ay diin khusaysaa dadka ay ahaadis noqotay haday ay midiraad noqotay sidoo kale dadka ay oo meel kale halka ay tahay marka waa isku saaxo ah Later.